dowladda Soomaaliya ayaa raashin dhan 500 tan oo ka kooban bariis qamadi iyo bur iyo raashinka noocidiisa kala duwan u direysa magaalada Laascaano ee gobolka Sool oo ku dhawaad muddo sanad ah ay dagaal ka socdaan raashinkan oo ka degi doono dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa halkaas ka qaadi doono gaadiid xamuul oo gaarsiin doono magaalada Laascaano si loogu gurmado dadka ku khasbanaaday inay guryahooda ka barakacaan sida uu warbaahinta u sheegay la taliye sare Deeq Suleyman Yuusuf maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii baqarada hay'adda masiibooyinka qaranka si aad arkaysaan waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka loogu talagalay maaragtay in baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tabaalaysay dagaalada iyo maaragtay barakaca iyo abaaraha iyo mataqaana daadadka ayaa maaragtaana loo gurmanayaa maantana waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool insha Allah ta'ala raashin baanu halka ka daabulaynaynaa baqaradan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda hay'adda masiibooyinka qaranka ee Sodma waxay maanta ay daad gureynaysaa raashin dhan 500 tan oo ka kooban bariis qamadi iyo bur waana u jeedaan halkana maanta laga daabulaya insha Allah meesha ay ku socotana waa iyadoo waxay si maraysa Boosaaso Boosaaso laga soo daabulaynaa dekedda Boosaaso kadibna toos ayaa Laascaano loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakacayeen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay insha Allah taala waana waajib qaran oo dawladda federaalka saaran iyadoo gudaneysa u adeegida bulshadeeda meel walba ay joogaan runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galo waxa kale oo iyadana farxad inoo ah iyadoo wiilo joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay'adda labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidaan hawshan usoo dhammaystiri lahayn waxa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha allahu tacaala Laascaano loo geyn doono hadduu ilaahay yiraahdo marka taas waxay ka turjumaysaa dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed ugu jirto inay gaarsiiso adeegyada meelaha ugu habboon dalka darafaheeda insha allahu tacaala waxaan nagu go'an insha allahu inaanu mataqaana aanu laba jibaaro sidii aanu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn meel alaalay meesha ay joogaan ugana haqabtiri lahayn baahiyooyinkeena baahiyooyinkooda inta tabarteena insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan iyo waxaa kaloo rabnaa inaan u mahadcelino hay-adda IHH dowladda Turkiga oo runtii iyagoona kaalin leh waxay hawshan ka qaatay waxaan si guudna rabaa inaan ugu mahadceliyo wadamadan saaxiibada nahay oo runtii noo soo gurmada waqtiyada ay mataqaana ay hawlahan nagu furan yihiin sidoo kale hay-adda Sodma ayaa magaalada Laascaano u direysa diyaarad wada shixna daawo taasoo loogu talagalay in lagu howlgeliyo xarumaha caafimaad ee Laascaano iyo dadka ku dhaawacmay dagaalada kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet